على رسول الله اولا الهي با محل اسو كان كاني غرغا بليع دسن له ان وحين مرخات كنا هاي اورتا دمان ددك ميش اسو يمي ميد ولبا مسكب كولي هي هير قرن يا هير غوبل يا هير دغمبا يا بولشدا ريد كاه يا بولشدا سلادين تا يا سمدا دمان صحافين تا ميد ولبا بوسك وي هي يا خيلكا و هيو ايان كو سلاميا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كديب كلي وحفلة قيمة بدن. أودلني يراسو وذا شقيين يسحيل كيلا كلوري جيسو. مرخاتي وانا أحسن أي عبد حكيم ودعي وانين دلني يراه وين بدن قبل كيسو سو شقيين يجي. نكون مركو دلني يرا يهاي. إس سي في وانا أحسن شقدي يسوقه الرئيسة. أو كلا كل ما أنت صاح هدا عمري جي سنة. توا دفع وانا أحسن باو كردي. marka waxaynu isaga ducadii loo duceeyay iyo marxaatigi wanaagsanaa ee shaqo wanaagsanaa ee u dhacay isagii tiimkiisa nin qori wax ma qaban karo tiim isku xiran oo dhalinyaro ah oo isfahamay ba horumarka iyo gaaray marka isaga ninka la yahay Cabdi Xakiin ducada ay marxaatigaas ku filan uu kala kulmay gobolkiisii beeska dawladaha ama hadda ha joogto iyo ta dambe la yiri ba iyadana raajic isbadan buu yaa looga hayaaba labadaba waynu ugu ducaynaynaa inuu tan imka joogana ka siiyo haduu wali way socotaado deeshaan dhintii maalin walba deewa aad ogtiino dema dhamaan habeen walba de rag baa la soo saaraayo haduu ilaahay u qoray deemkaba uu ka qayb gali doonaa hadii ta dambe iyo isbedelkeeda uu sugana iyadana waa nasiibkiisa halka isaga horta intaas aan kaga gabeynaya sakariyo oo isaguna nin dhalinyaro ah oo shaqada horeena deeguusheeda iyo wanaageeda leh isagana waxaynu u rajaynaynaa oo markhaati u nahay oo aynu isagana rajada wanaagsan u siinaynaa inuu halka ka sii wadi doono ninku markuu garanayo halka ay u marayso oo meesha wax ka dhiman yihiin meesha aanu maanta ku cusbayn xilka uu la wareegayo kuma cusba waa xilkii uu hayay uu halkii ka sii qaadaya inanka kale ee laga dhigay isaguna maareeyay ku xugaha isaguna waa nin isaguna khabiir ah oo in badan ka soo shaqeynayay oo isaguna caawimadii la daba taagan markaas kariye waa nasiib badan yahay oo deenin markii horena xagga labada dhinacba uu ku jiraa oo dhexdu ugu jiray marka talaabadaas uu hore u qaaday waxaynu u rajaynaynaa oo aynu inaguna markaati aynu wanaagsan oo niyad wanaagsan aynu u faraynaa in ay labada ay horumarku halkiis ka sii socon doono hadaan intaa ka gudbo waxa ogtihiin sida la sheegay in abaaro kormeerna la soo sameeyay bada saabku in badan imika maqnaa warbixinta uu sii dayn doonaa ka hor dhicmayno laakiin sakariye waxaan kula talinayaa iyo tiimkiisa inuu u diyaar garoobo abaaraha la sheegay ee biyo la'aanta ugu weyn tahay ee ku habsatay goboladeenii diyaar garowgii ceelashii iyo tamartii sidii loo diyaar garayn lahaa booyadihii iyo kutalagalkoodii iyo howlahoodii abaarahaas meel kastoo aynu joogno dabeed iyo gudo communities ku xidhan baynu nahay laakiin imika sida la sheegayo abaaraha fooda ina soo saaray baaq waxaan u dirayaa dhammaan isku xidhka Soomaaliland meel walba ay joogaan dibad iyo gudo dowlad iyo shicib in loo diyaar garoobo la samatasaaro oo laga diyaar garoobo haddii ay abaarahaasi sii dheeraadaan khayr baan idiin rajaynayaa isku duubni wanaag isku tashi annaguna aanu wakiil idinka ahaano oo aanu dowladda dhexe wakiil idinka noqon doonno marka isku xidhnaataan tog dheer isku hawlihiina si wanaagsan u wada qabataan wixii marba idinkaga xidhmay idinka maqan annaguna ballan waxaanu qaadaynaa haddaanu nahay golihii wakiilada inaan annaguna xagga dabagal iyo wixii idinka maqan inaanu idiin doonno oo aan xaggaana waxba idinkaga baaqan ayaanu annana isku dayi doonaa wada shaqayn wanaagsan baan idiin rajaynayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.